isku diir maahan ana la yeesu diir maahan tan waa yarta ee waxa ka daran sida loo kala qaybiyo haya dalka oo u kala googo waaya ayaa ugu xun anaka hadii federaal la yiraahdo oo federaal sax jira ribooriyaaga dhul weey war dadka hala warso yaa iga beera bada yaa iga bad weey war dadan waxaan ka celiyo waaya waxa ku riba waxaan maayna cad isla ma dalka soo geliyaan galiya wax kala anaga ma hadda hunguru qofaan uga baahan jir ida hunguru uga baahan noon maanta aan badar galeyna cid kamar bisigana kamar ayay yaayna kamar basalna kamar kaluuna kamar xoolana kamar war wax oo dhanba magaalada waxay ma hayaan qoladan oo ay ma taqaan aniga hadda dadka mu dooray ay leeyeen ayaa wax walba heysta saas soo noogahan dadku inay wax la cunaan rabo hadii la yiraahdo sida loo sheegay inta xamar ku jirto gur kule inaan ka bixino maan walqasba waan ka erin waan beeraha ka erin oo nidaaho waryaa meeshain taga tacbana meeshiin colaadaas way wacan ka dhigay walcumada dadaan rabaa inay isla noolaadaan ay isku ag noolaadaan laakiin dadaa waxay ka shaqeeyo waayaan waxay u jeedaan amay rabaan walaxaynan ogeyn inay xataa rabaan inta xamar ku nool iyo inta deegaanada ku dhow ku nool haddii qof laarkaba la yidhaaha dadkaaga waa kuu kaasaa meelbaa loo tuurtuuray xaggay geynayaan waay meeshay geynayaan bal hala warsado waa ogaan la-aanaan ku arag waana tala nin xuntiisaha ka buuxdo dad xun taladoodaha ka buuxdo waa aragnay taladoo dhammaan naqaana baahalkan la yidhaahdo haddii maroodi meel ka baxa raadkiisa waa la yiqaa haddii dawaca meel ka baxdana waa la yiqaa baahalkan doofaarka la yidhahdo meel ka baxana waa la yiqaa raadkan naqaanaa